Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Soomaaliland Dr. Axmed Aadan Buuxana ayaa maanta si rasmi ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uga daahfuray imtixaanka mushahariga ah ee macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Macallimiintani oo tiradoodu gaadhaysay ku dhawaad 483 macallin. Imtixaankan ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland. Imtixaankan ayaa saaka waxa uu ka qabsoomay hoolka jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana sidoo kale goob joog ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiintani ayaa furitaanka kadib kormeerro kala duwan ku soo maray goobaha kala duwan ee uu ka socday imtixaankani. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa imtixaankani isla maantana galay macallimiinta iyagu maqalka naafada ka ah ee wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuruddin Muuse Cali. Maanta waxaanu ku suganahay santarka jaamacadda Camuud degmada Boorama gobolka Awdal oonu ka daahfurnay tartankii loo geliyay imtixaanka shaqaalaha ku meelgaarka ee macallimiinta dugsiyada jooga. Runtii arrinkaasi oo maanta guul ku dhammaaday 2 cisho oo hubina kadib maanta imtixaankii la daahfuray, imtixaanka oo macallimiinta intii ku guuleysatay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo ku jirto runtii loo daahfuray ayaanu halkan maanta imtixaankii ku daahfurnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Waxaa kaloo mahad celinaynaa DO-yada ama guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka, macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada jooga oo runtii iyaguna hawl qaran haya. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, waxaana uu tilmaamay: waxaana sharaf noo ah aniga iyo wasiirkaba in muddo kooban runtii hawshaasi 5 gobol aan ku dhammayno, gobolkii Marwada Joox oo keliya tiimka uu noo dhiman yahay. Waxaa kaloo runtii farxada in marka imtixaanka la qaado isla habeenimadaba la dhejinayo dadka guuleystayaasha ee gobolkaas runtii u soo baxay. Waxaa kaloo farxada runtii oo wasaaradda iyo hay'adda ku ammaanaynaa in doorkan heer gobol la sii daadejiyey, heer degmo oo heer degmona laga sii daadejiyey oo heer tuulo xataa la gaadhsiiyey, in tuulo kastaaba runtii ay kasoo dhex muuqato tartankaasi. Oo runtii aniga wasiirku markii aan maraynay goobaha, yacni aan arkaynay dadyo kale, macallimiin kala duwan oo ka yimid meelo kala fogfog, dugsiyo kala fogfog matalayay. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi maanta imtixaanka u galay jaamacadda Camuud ku galay gobolka Awdal ee ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal in runtii ay si cadaalad iyo hufnaan ay ku dhammaan doonto hawshaasi. Aniga oo uga mahadnaqaya cid kasta oo door ku lahayd inay hawshaasi qabsoonto, oo wasiirku ugu horreeya iyo labada agaasime, waxaan u rajaynayaa guuleystayaasha insha allah in dhowaan ay ka mid noqon doonaan shaqaalaweynaha qaranka oo bisha koowaad runtii sanadkan looga soo bilaabi doono mushaharaadkooda iyo gunnooyinkooda. Waxaa kaloo nu rajaynayaa dhammaan inta aan guuleysan in mustaqbalka ay noqon doonaan macallimiin ku meel gaadha iyaguna, oo xogtoodii la hayo, oo xogtoodii oo sugan la hayo, mustaqbalkana runtii ay noqon doonaan meel wasaaradda iyo hay'addu ay ka wada shaqayn doonaan sidii fursad haddii loo helo macallimiintaasi runtii loo gelin lahaa. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Dr. Axmed Aadan Buuxana oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in cadaalad lagu kala saarayo macallimiintani, waxaana uu xusay in macallimiinta ku soo bixi weyda imtixaanka ay ka sii mid noqon doonaan macallimiinta ku meel gaadhka. Anigu waxaan ballan qaadaynaa cadaalad oo annagoo dhaarannay markii hore, haddana ku celinay inaanu cadaalad kusoo xulno macallimiinta. Imtixaanka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa degdega iyo dadaalkaan samaynayno inaanu caawa horeyntiisa dhammayno, waaberiga subaxna ay dhammaan macallimiintu helaan intii soo baxday. Inta ku xigtana ay noqon doonto ka sarreeya darajada 50-ka ama waxaan dhicin ay noqon doonaan ku meel gaadh noo jooga oo mustaqbalka wixii yimaada ay ugu horeyn doonaan. 483 macallin ayaa maanta u fariistay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa badankood inay guuleystaan. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inay maanta ku jiraan imtixaanka dad naafaka ah dhigaha oo dhammaan runtii u fariisanayay tababarka imtixaanka u fariisanayay, iyagoo ah macallimiinta waxbara, dadka naafada dhigoolayaasha, dhammaan guul baan rajaynayaa. Waxaan keliya digrin u diraynaa macallinka soo baxa ee degmo ama tuulo ama iskuul ku qoran
aanu hubin talabaad markaan sameeyn aan ka weyno waxa balan ah inuu horo baxay ninkaas gabadh iyo wiilku door han noqdo macallinkaas waxa noqonaysa macallin ka been sheegay wixii aanu ku balanay waxaan ku adkeynaynaa macallin kastaaba inuu joogo degmada iyo tuulada ka soo baxay iyo iskuulka uu hadda ku qoran yahay mooye aanu meel kale tigi karin waxaan leenahay een cadaalad baan sameeynay idinkuna cadaalad sameeyay een waxaan ugu mahadnaqayaa sidoo oo kale gobolka murugo jeex oo ku soconna imey ka tagi doono wixii waqtiga ka dambeeya iyaguna inay u diyaar galoobaan inuu imtixaanka mid labada ka qaadi doono sidii cadaalad ilaana uu dhici doono mid kastaba een ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar kastaba waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa dowladda jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaheeda mudane muuse biixi cabdi inay noo ogolaadaan tirada maanta aan qaaday tiro la-eg inay noo soo daayaan maadaama dalku waxbarashada uu dhisayo macalimiintana aan ku weyno geedna lambarka maanta aan qaaday lambar leeg haddaan kusoo celinno waxaan rajaynaynaa annagoon baahidii gaarin dhammaystirkeedii haddana in badan macalimiin badan heli karno baan rajaynaynaa waayo 5,000 baa soo qoratay 600 baanu ka qaadanaynay waxaana micnaheedu waxa weeye 7 macalin baa midbaa helayay marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inta naga sarreysana in nala ogolaado intaa maanta aan qaadnay in leegina kusoo celinno oo degdeg u qaadanno si ay shaqaale u noqdaan si waxbarashada qarankeenu ay kor u kacdo wasiirka wasaaradda waxbarashada somaliland dr axmed aadan buuxan ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyay ee soo afjara muran badan oo ka taagnaa habka shaqaalaysiinta macalimiinta muddada dheer ka howlgelayay dugsiyada kala duwan ee dalka gaar ahaan gobolka awdal iyo deegaanada hoos yimaada waxayna taasi rajagelin iyo dhiiranaan u noqonaysaa macalimiinta inay ku dhiiradaan inay ka mid noqdaan habkan cadaaladeed ee loo maray shaqaalaysiinta macalimiintani waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka wasaaradda waxbarashada somaliland dr axmed aadan buuxane uu meesha ka saaray muddo 4 ah oo gaab u dhexeeyay hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada somaliland taasi oo maantaba laga dheehan karo habka wada shaqeyneed ee wanaagsan ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda وجمال عمر تبع صوت تي في مجال دبورما